horta taariikh diyaaradan lagu qaaday ninka naga sheekeynaya habeeniga xasiisay anigoo yaro 9 jir baan ahaa maamulay markaa ayaa markii dagaalku dhacay habeenkii koowaad habeenkii xigtay maalintii 2 3 la soo galay 4 ayaa gabadh jaar aan ahayn baan markaa laba hablood ee go'weyn aniga daba cararnay gabadhii baan sidii ku daba cararnay waan raacnay markaa halkii baan hooyay carruurtiintii kale aan kaga tagnay dee halkaa intaa waqooyiga la aanay intaa biishinaha meel aanan marin ma jirto waxaan xusuustaa diyaaradan oo anagoo yararo dee baadiya oo laba bilood aan ciidan aan dareer dulsaarku noo la soconin ayuu kulbageed diyaaradaas naga aan kulban ugu rifeynaysin waxa ay ugu danay maalintii agtayda ay ku dishay reer dhan waxa soo aan qofba ka bixinba waxa ka sii darnay markii islaantii hooyada noo soo sheegay halkii aanu joognay iyadoo tilmaam ku socota markaa oon laba bilood maqanahay ayaana si wanaag iyadoo diyaaradina rusheens ayaa iyadoo geedka barta ka soo gashay anaguna geedka barta ka soo galnay waa maalinta horta igu farxadda badnayd baan karaa maalintaas waayo dee ilmo yaro hooyadii hela 9 jir waqtiga ahaa oo laba bilood meel uu joogay baan la garanay inay islaantii hooyada haydna dee waaliba in yar u jirtay ay ku kalantay saartay dee xadkii geysay soo noqotay haddii la yidhaahdo maanta 3 caruur ay ku dishay musallaha way taagnayd haddii la yidhaahdo 3 diyaarad ciyaal baa ku dhintay 3 ganna maxay ahayd ganna way taagnayd annaya way taagnayd labada bilood iyadu ku dhigid wallahi dhib baa soo gaadho dee habeen quraataba may saxan dee ilmo beer wax dhalinay waad garanaysaa marka wallahi baashan waxaan odhan lahaa waa dee waa taariikh dhalinyarta dee kolley yaryarna in looga sheekeeyo loo sheegaana waa mid muhiima weeyaan anagu kolley dee waanagaasoo taariikh u nahaynaay waanagaalay anagoo 9 jir baashu neeriyanaysay waxaan odhan lahaa dhalinyarta wixii naga hooseeyay yararaa ha loo sheego inkastoo walba taariikh in loo dhigan ay ku qurux badnayd marka aad iyo aad baan salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay dadweynaha soomaaliland meel kasta ay joogaan